kulanti wacan oo wanaagsan soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtiin. Waxaan barnaamij kooban ku dul istaagi doonaa isbeddelka waaweyn uu ku sameynayo hay-adda NISA. Hogaamiyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, maadaama uu hogaamiyihii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hay-adda uu sumcadda uga ciyaaray, uu yiri hay-adda waxay la shaqaysaa shabaab. Waxaa Mahad Salaad maalmahan isbeddel uu ku wadaa hay-adda NISA. Isbeddelkan ayaa gudaha hay-adda NISA taabtay, kuna taabtay saraakiisha hay-adda NISA hadda hayso xilal ku hayso. Waxaan barnaamijkan la falanqayn doono gooni oo si qoto dheer oo la socda xaaladan. Gooni, soo dhawow sidee oo la socotaa xaaladda hay-adda NISA oo maalmahan wado salaad maalmahan wado isbeddel waaweyn uu ku sameynayo hay-adda dhismaha uu ku wado, maxaa kala socotaa? Yaxyi, waa mahadsan tahay. Marka hore, dagaal hoosaad ayaa ka bilowday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore NISA iyo taliyaha cusub ee Mahad Maxamed Salaad. Marka qaab wuxuu sameynayaa, qaybna wuu nadiifinayaa, qaybna waxa uu soo dhaweysanaa. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu leeyahay hay-adda NISA waxay ku milantay ururka Al-Shabaab. Marka waxaa sameynaya uu leeyahay dib u habeyn, ragga aadka ugu dhawaay ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hawada laga saaraa, qayb ka midana waa loo baahan yahay oo waxa waaye sira kale ayaa laga rabaa. Ayagana habdhaqanka ayaa isheegeen loo dhiibaa, maamulo badan ayaa shaqooyin badan loo dhiibaa. Marka waxbuu sameeyey dagaal hoosaadka ka socdo, marka cirka ayuu galay marba mar ka dambeeya. Wuxuu sameynaa marka waxyaabaha hadda oo isheeg aada ugu dabagalaya waxaa ka mid ah inuu sameeyo dhanka isbeddelka oo lagu sameeyey hay-adda NISA, sida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo la bedelay, raggii agaasimeyaasha haystay xilalka qaadis xubno halis loo arkay, kuwaasoo booskooda micnaha saaxiib dhowna la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii hubkii ay haysteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdullaahi Kulan Najiis ninka loo yaqaano, xariga ciidamo iyo saraakiil isku dayay inay baxsadaan, kuwaasoo iyagana gudaha la dhigay, iyo magacaabida qaar ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin oo iyagana qaarkood xilal loo dhiibay, qayb ka mid ah xilalka laga qaaday. Dabagal ku bilowday kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyay xilligii farmaajo iyo Fahad Yaasiin in wixii dhacay oo dambi oo dhan in aad loo dabagalo. Arrimahan oo dhan waxay la xiriiraan sidii xog loogu heli lahaa kiisaska hore ee ka dhacay NISA dhexdeeda. Marka howlo fara badan ayuu isheegay ninka la yiraahdo Yaxyi Maashi Siyaalo. Maadaama uu Mahad Salaad horaan u eedeeyey ama eed lagu sameeyey inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil, hogaamiyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu eedeyn badan Mahad Salaad ku sameeyey, uuna yiri Mahad Salaad waa ninka kaliya oo xigta dowladda laga ilaalin karo. Maadaama uu saas uu hadalkaas ugu dhigay Fahad Yaasiin, sidee noqon kartaa inuu isbeddel ku keeno hay-adda cusub? Horta dadka waxay leeyihiin maadaama xogta Mahad Salaad halaga ilaaliyay oo yiri ragga saraakiisha qaarba u digayay inay Mahad Salaad aysan la wadaagin sirar fara badan oo la hayo oo NISA u qarsoon, maadaama NISA ay tahay sirdoonka wadanka. Marka waxaa la leeyahay sababta hadalkaas u dhahayba waxaa ka mid ah in waxyaabo kiisas la baara ayuu diidanay, gaal dacwadeed fara badan oo NISA ay dembiye ay gashay ay yaalo xarunta Hawar Khadiija oo ciidamada NISA lagu xukumo. Marka kiisaskaas oo dhan waa aaday isku daba yaalaan, waxyaaba oo hadda kahortagayna kamid tahay. Waxaa kaloo kamid waxyaabaha inuu hadda NISA oo dabagal oo rabo xalinta arrimaha gobolka Gedo oo hay-adda NISA si dadban u maamuli jirta xilligii farmaajo, iyo waxaa kaloo kamid ah la tacaalida saraakiisha halista ah oo awood faraha badan ku lahaa waqtigii Fahad Yaasiin hay-adda hogaaminayay, iyo baaritaan iyo bandhig lagu sameyn doono hay-adda NISA gudaheeda wixii oo badfalo la sameeyeen waqtigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiin in la baaro, iyo soo celinta sumcaddii hay-adda NISA taasoo luntay sababta u luntayna laleeyahay xiriir ay la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Marka waxyaaba fara badan ayaa yaxay meeshaas yaallo, howlahana ma dhowo. Kiisaskii aan kala qaadne Fahad Yaasiin wuxuu sameeyey ama gobolka Gedo ka sameeyey ama dilkii gabadhii Ikraan Tahliil uu ku sameeyey ha kala ahaato, Mahad Salaad kiiskaad u weyn oo hor yaalo waxa weeye dilka gabadhaas Ikraan Tahliil ilaa haddana kamu hadlin, ilaa haddana wax action uu ku sameeyey ma jirto. Arrintaas ma noqon kartaa isbeddelka Mahad Salaad sameeyey inay tahay baclan bacuran? Walaa, horta waxa hadda oo baaraya waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil, maadaama isaga lagu eedeeyey iyo rag fara badan oo ay qaraabo yihiin. Marka wuxuu sameynayaa qaab walba uu xog ku heli karo. Marka intuusan xogta helin ma hadli karo Mahad Salaad, banaanka waxuma keeni karo. Waa inuu xog helaa oo sir cad oo helaa, haddii wax cad waayana banaanka ma keeni karyo. Marka dagaal hoosaad ayaa ka dhexeeyo Mahad Salaad iyo ninka la yiraahdo taliyaha NISA maxaa la dhahaa oo hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka howlaha way culus yihiin, isqabqabsi fara badan ayaa taagan. Marka u maleynayo inuu hadda ku degdegi doono inuu ka jawaabo arrimahaas, sababtoo ah howlo meesha NISA dhexdeeda waxa waaye NISA waa rag fara badan oo isku xiran, gruub fara badan oo ka mid ah ilaa hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku xiran yihiin.
رجس لكير أو نيسا كتر سنة والي حري نينكي البركة كأهان جير قابت إسكاك وقابل سنة نيسا حبسكو كجرة ركالا فربادنا كل نجيس استاف كيز أو لا دور أها إيغن والي حري مركا كيس كان مسهلانو إن إسقب غابسي ينو بدن يهي إن سراكيشن وقال حولي قايب كميدان حلل أيو ديبي قايب كميدان هاود أيو كساري مركا قايب تحلل كلو ديبي أو ليبا هاد الشقينا وحا كميدا إن تليه دو قالك النساء وقتي إفاد ياسين إيو محا عبد الله فرماجو نيك لو يرغى أنا عبد الله دير أو لي حلكي سهايو أسو استقالي دي جيستي كيد من اللي قديدي حدا هوشي سعادي أوة يحي مركا هوشي مدوة sida hadalka ka dhawaajisay waxa tiri maad salaad wax wadaa inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda gobolka gado gobolka gado aan ognahay inuu horan ay xaaladeeda in muddo ay qasneed una ciidamo hore u geeyay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gobol gado waxa ku sugan maamul uu madaxweynaha hore u geeyay baa ku sugan waxaana ay ku sugan yihiin inay ka rabaan inay dawladda ayna xal u keento ayna xalkooda ay hoos dhigin jubbaland uu xukumo axmed madowe siduu u xalin karaa maad salaad xaaladan gobol gado oo isku qasan cabdirashid janan aan ognahay inuu hadda muqdisho ku sugan yahay oo horan u ahaa wasiirka amniga ee jubbaland xagee uu maad salaad arrintan ka bilaabi karaa xalka gobol gado horta marka hore gobolka gado si dadban waxaa maamulayay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo hay'adda niisa oo madax ka ahaa faad yasiin xaji daahir marka hadda waxaa la doonayaa in laga joojiyo waxaas in si caadi ah maamul loogu sameeyo meesha in si caadi ah hoos tagaan maamulka Jubbaland in hoos tagida niisa ay hoos tagi jirto gobolka gado iyo ciidamadii faraha badnaa la geen jiray in meesha laga saaro marka maxaa salaad qorshihiisa saas waayay hab walba ay ku dhaqmi jirtay dawladdii nabad ee nool inuu asay wax ka bedelo ayuu rabaa in nidaamkii ay niisa u shaqan jirtay inuu wax ka bedelo ayuu rabaa marka sirdoonka waxa la leeyahay in waxay ku milmeen ururka Al-Shabaab rag far badan oo niisa ka tirsan oo lagu eedeenayo in la shaqeeyaan marka waxyaabo far badan ama iska jiro wuxuu rabaa inuu nidaam sameeyo in uu joojiyo howl walba oo Faad Yasiin qabanayna bilcagsigeed inuu sameeyo ayuu rabaa sababtoo ah Faad Yasiin dambiyaa lagu eedeeyay maxaa salaad nafskiisa dambiyaa lagu eedeeyay maxaa salaad isagu isdifaacayna wuxuu raadinayaa xoogo far badan oo dheeraad ah si uu ku helo cadeymo iyo sidoo ku helo kiisas far badan si uu dawladdii hore u fashilin lahayd ama ceebahooda u baari lahayd maxaa salaad ku hoolan yahay in waxa leeyahay xoogo far badan ayuu gacanta ku hayaa oo ay ka mid tahay kiiska Igraan Taliil waxa kale oo gacanta uu ku hayaa in ciidamada Eritrea oo qayb ka mid ay dhamaadeen oo la leeyahay dagaalka Ethiopia ay galeen oo meesha ay ku dhinteen marka kiisas far badan iyo xoogo far badan ayuu diiranayaa inay runtahay in beenta lama yaqaano laakiin cadeymo iyo marqaatiyaal waxa far badan uu halin oo u raadinayaa maasalad sida uu ognahay hoggaamiyaha hore hay'adda Niisa Faad Yasiin qaabku ku qabsaday gobolka waxa ahayd maamulka gobolkaas xilligaas ka dhisnaa ayuu ugu yaray Muqdisho markay Muqdisho istaageen wuxuu sameeyay maamul isaga xukuma ayuu xagga geeyay maad salaad maqaabkii Faad Yasiin oo kale ayuu rabaa inuu gobolka ku qabsado ama qaab kale wataa horta maad salaad aan awood Faad Yasiin oo lahaa malahan Faad Yasiin waxaa lagu yeer jiray milkiilaha dawladda federaalka Soomaaliya marka aan Faad Yasiin nin saameyn weyn ku leh dawladda oo hadana aan ku xiran dawladda Qatar aan dhaqaale far badan wadanka soo gelin jiray waxna kala maareen jiray aan dhaqaale far badan haystay waaye dowlad oo muhiim ah oo ku xiran oo dhaqaale siinaysan haystay laakiin maxaa salaad waa nin niisa ku kooban in shaqadiisa hore oo soo qabtan xilliban ma dhaafsiisneyn marka maxaa salaad u maleeymaa inuu awooda sidii Faad Yasiin Xaaj Daar uu leeyahay dhaqaaq far badan ma sameyn karo laakiin hay'adda niisa dhexdeeda wixii ka jiray ayuu waxba kala shaandheena in xililka ayuu dadka kala qaada dad far badan xilal ayuu magacaabay rag far badan oo cabsi in meelaha ku jirtay oo ayagana la shaqeynayo nabad iyo nolol uu dalacsiiyey sababtoo danaha uu ka leeyahay iyo howlaha uu ka wata ayaa ka badan marka maxaa salaad awoodii Faad Yasiin malahan in mana sameyn karo laakiin niis ay koobanta awoodiisa sidoo kale gobolka waxaa madaxweyne Jubbaland ka ahaa Axmed Madowe dawladdina waxay rabtaa inay gobolka gacanta ku dhigto Jubbalandna waxay rabtaa inay gobolka gacanta ku dhigto sidee isku keen kartaa inay dawladda dhaxo iyo dawladda Soomaaliya inay kulowdooda gobolka salaad xukuman horta ninka hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal la galo dawladda Jubbaland diyaar uma aha maamul goboleedka Jubbaland inuu dagaal la galo diyaar uma ahayn sababtoo ah Xamse Cabdi Barre oo raasare ka ah Axmedowna ay isku dhaw yihiin ayaa meesha xawa xiriir fara badan ka dhexeeya marka maamulka Jubbaland inuu gacanta ku dhigi doono gobolka gado si caadi ah maamul loogu sameyn doono isagoo qabsigii hore ay uusan jiri doonin heshiis caadi ah meesha oo ka dhici doona ayaa la taayaxay u maleeymaa in gobolka gado marka la isku qabsan doono ciidamo kale la geyn doono oo Jubbaland dagaal lagu qaadi doono hadii Jubbaland dagaal lagu qaadayna si kale farsameysan ayaa lagu qaadaa moogii gobolka gado lagulama dagaalay sidoo kale sida hadal bariyahan ku maqlinay ama wararka nagu soo gaaray Axmed wuxuu bilaabay in uu xariir la yeesho dawladda Ethiopia oo uu rabo inuu dawladda Soomaaliya xariir ku jiro maadaama ay dawladda Soomaaliya ku dawo jirto in ay Axmed meel dheer u saarto arintan Axmedna wuxuu sameeyay meel kasto ay dawladda ka soo gali leed inuu iska xiro maadaama gobolkii ay hadda dawladda u socoto ayna rabto inay maamulkeeda u dhisato maxaa Axmed dawladda sidee iskaga qaban kartaa sideenay u taali kartaa
والله هرت ان هذا انه حرر لسمي دولة ايتوبيا ومقلي لكن تاس ما اهن ميد وهذا دولة حش محمد قال كل جلايو لكن وميد واسق حلك سكوبت بس انا يصابته ايه ان مركا هذا الرساري مش اوجوجو ان حش محمد مش اوجوجو نمن صاحبا اين ورك يو بي دي نكود ترسيهن احمد هو عبسي فربضن ايا سوق شيء ساس واي صابته وحرر ولا سمي دولة ايتوبيا وحون ابقى حلك سا لكن قبل كذي يعرف هذا كم صاب سنه لكن ان حرر دولة ايتوبيا ما دام اي وقت قرر سكوت عسنا مح عبد الله فرماجو عبد الله فرماجو الدولة صاحب لها عبسي فربضان يهلك اسكم موجيناي مركو حسمينا ايشاق ان انو دولة سحر لا سميستو سي اسكي حلقيس اسو هستا ايكو كوابان تا يحيو لكن كم آدنو ان حش محمود يا احمد او دقال او كدعيك رهد داو ديالو اما سنتهين وحان برامش كوابان كوفان قيني حالة دي اما كيز اسكي هايدا نيسا انتان برامش كان برامش لامدو كوكل مدون سيداسي نوت قليل